madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib markii uu ka qayb galay meertada 77-aad ee golaha loo dhan yahay qaramada midoobay war qoraal oo ka soo baxay madaxtooyada soomaaliya ayaa u qornaa sida tan madaxweynaha intii uu ku sugnaa maraykanka waxa uu xoogga saaray in madaxda adduunka uu la wadaago halganka muuqda ee shacabka iyo dowladda soomaaliyeed ay wadajirka u bilaabeen ee la xidhiidha xoreynta deegaanada ay haystaan argagixisada ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay madaxtooyada soomaaliya in la xoojiyo lana dardargeliyo gurmadka dadka Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan abaaraha isagoo xaaladda adag ee ka jirta dalka la wadaagay beesha caalamka ayaa lagu yiri qoraalkaasi ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya madaxda dalka Mareykanka waxa uu ku adkeeyay dhibaatada argagixisadu ay ku hayaan xasiloonida gobolka iyo muhiimadda ay leedahay doorka ay ka qaataan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ayaa sidoo kale lagu yiri qoraalkaasi ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ee looga hadlayay dib soo laabashada madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya ee ku aadan safarkii uu kaga maqnaa dalka bangiga adduunka iyo hay'adda lacagta adduunka IMF waxa uu kala hadlay in mashaariicda horumarineed ee dalka ay ku fuliyaan lagu saleeyo baahiyaha dhabta ah ee ay qabaan shacabka Soomaaliyeed taasi oo ay aqbaleen saameyn wanaagsanna ku yeelanaysa horumarka Soomaaliya ayaa sidoo kale lagu yiri qoraalka gabagabadii qoraalka ayaa waxaa lagu sheegay in madaxweynuhu inta uu ku sugnaa Mareykanka uu kulan cidyo la qaatay madaxda dalalka saaxiibka la ah Soomaaliya si loo xaqiijiyo taageerada diblomaasiyadeed ee muhiimka u ah midnimada iyo xasiloonida Soomaaliya ayaa lagu yiri qoraalkaasi ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ee looga hadlayay dib u soo laabashada magaalada Muqdisho madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Ilyas Daawud Xasan telefishinka Star magaalada Muqdisho hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.